بسم الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. waxaan halkii kasii wadi doonaa casharkeenii shalay oo noo socday qaybtii ka hadlaysay section ka hadlaya waxa loo yaqaano measures of central tendency. waxaan bilownay meanka ayaan kasoo hadalnay. marka hadda waxaan rabnaa inaan dhamaystirno qaybtii ugu dambeysay ayaan ku joojinay insha Allah. markii meesha shalay ku joojinay ayaan ka bilaabinaa insha Allah. marka waan bilaabinaa casharkeena wuxuu ka hadlayaa waxa loo yaqaano illustrating the effect of an outlier on the mean. muujinta saameynta uu ku leeyahay tirada xad dhaafka ah ee ku leedahay on the mean, ay ku leedahay celceliska meanka, saameynta ay ku leedahay waxa loo yaqaano tirada xad dhaafka oo outlierka oo tirooyin kale ka yar, aad uga yar ama tirooyin kale aad ka uga badan. Okay, example 3.3 table 3.2 example-kan oo example 3.3 hoosna ku xusan oo table-kan 3.2 ku xusan listis wuxuu tixayaa the total philanthropic givens. wuxuu tixayaa dhammaan waxyaabaha sadaqooyinka, guud ahaan sadaqooyinka ay bixiyeen oo in million dollars u qoran, qaab millions of dollars yani cabirkiisuna uu yahay ama qiyaaska la isticmaalo ama lacagta la isticmaalo ay tahay qaab million of dollar ahaan ay u bixiyeen by 6 companies, 6 shirkadood during 2007 intii lagu guda jiray sanadii 2017 sorry. table 3.2 philanthropic givens of 6 companies during 2007. wuxuu ka hadlayaa marka table-kan wuxuu ka hadlayaa sadaqooyinkii ay dhiibeen 6 shirkadood intii lagu guda jiray sanadii 2007. marka meeshan waxaan ku aragnaa qaybta koowaad oo column-ka koowaad oo ka hadlaya waxa loo yaqaano shirkadda iyo column-ka labaad oo ka hadlaya money given in 2007 millions of dollars. lacagtii la dhiibay 2007 oo u qoran qaab millions of dollars ah. marka qaybtan shirkadda koowaad oo kale haddaan si guud isla fiirino waxay dhiibtay CVS shirkadda la yiraahdo 22 milyan dhibic 4 ay dhiibtay, halka shirkadda ku xigta Best Buy ay dhiibtay 31 milyan dhibic 8 ilaa laga gaaray shirkadda ugu dambeysa oo Walmart ah oo dhiibtay 337.9 milyan ay dhiibtay. marka si guud hadda tirooyinkan fiirisiin waxaad aragtiin in tirada outlierka ama si xad dhaafka ama si tirooyin kale dhan aad uga weyni ay tahay sadaqada ama lacagta ay sadaq ahaanta u dhiibtay shirkaddan loo yaqaano Walmart. waxay dhiibtay 337.9 halka tirooyinka kale dhan ay yihiin tirooyin isu dhow. tiradan kale ama sadaqadan ay dhiibtay shirkadda Walmart ay aad uga badan tahay. sidaa darteed maxaan u aqoonsanaynaa sidii hore aan ugu soo dhibaan garan ama u soo qeexnay waxa loo yiraahdo outlierka ama tirada xad dhaafka. waxaan dhahnay waa tiro aad uga yar ama aad uga weyn marka loo fiiriyo tirooyinka kale ama tirooyinka inta ugu badan marka la fiiriyo. tirooyinka inta ugu badan oo kale waa tirooyin isu dhow, laakiin tiradani aad ay uga yar tahay ama aad ay uga weyn tahay. tirada noocaas waxa loo yaqaanaa outlier. marka hadda meeshan waxaan aragnaa Walmart lacagta ay dhiibtay waa lacag aad uga badan marka loo fiiriyo shirkadaha kale lacagta ay dhiibeen. sidaa darteed waxaan u aqoonsanaynaa inay tahay outlier. hadalkan soo socdana isla hadalkan hadda sheegay buu cadeynayaa. markaan iska dul marno notice that the charitable waxa loo yaqaano contributions made by Walmart are very large compared to those of other companies. waxaad ogaataa in sadaqooyinka ay yani uga qayb qaadatay shirkaddan loo yaqaano Walmart ay yihiin sadaqada ay dhiibtay ay tahay shirkaddan loo yaqaano Walmart sadaqada ay dhiibtay in ay tahay mid aad iyo aad u weyn marka loo fiiriyo ama aad iyo aad u badan marka loo fiiriyo shirkadaha kale marka la barbar dhigo. hence that it's an outlier. waa xad dhaaf, waa tiro xad dhaaf ah yani. show how the inclusion of this outlier affects the value of the mean. waxaad muujisaa sida ku daritaanka tiradan outlierka ah ay u saameynayso celceliska ama meanka u saameynayso kala muuji ah.
okay solution marka halkii aan galeynaa waxaan if we do not include the charitable givings of Walmart haddii aanan ku soo darin sadaqooyinka ay dhiibtay shirkadda Walmart sadaqooyinkaas oo ah ama sadaqada ay dhiibtay oo outlier ah tirooyin kale aad uga badan the mean of the charitable contributions of the 5 companies celceliska sadaqooyinka ay u qayb qaateen shanta shirkadoo kale wixii sida soo socota qaybta hoos ku qoran waa qaybtan tirada hoos ku qoran maxaa ka maqan oo laga reebay haddii laga reebo ayaa lagu dhahay yani oo lagu soo darin sadaqada ay dhiibtay shirkadda loo yaqaan Walmart shanta kale ayaa waxa loo sameeyay miinkooda ayaa aan la tusinaya yani si aan u ogaano hadhowtii marka lagu soo daro heerka saameynta uu yeelanayo tirada outlierka marka tirooyin kale lagu soo daro si loo ogaado horta marka koowaad shantan tiro ee isku dhow ee normalka ah ayaan waxaan u sameynaynaa wax loo yaqaano miinkooda ayaan soo helaynaa sidaa darteed maxaan sameynaynaa shantii ayaan isku daraynaa shanta shirkadood tirooyinkooda kale haddii la isku daro oo waxay noqonaysaa miinkooda haddii la xisaabiyo waa tirooyinka dhan la isku daray oo loo qaybiyay inta tiro ay yihiin marka 22 laga bilaabo 22.4 milyan ilaa laga gaarayo 27.5 milyan ayaa la isku daray then waxa loo qaybiyay shanta company maadaama 5 company 5 ayaa loo qaybiyay sidaa darteed isku darka tirooyinka kor oo dhan marka la isku soo daro waxa soo bixisa 110.5 milyan ayaa soo bixisa waxaan u qaybinaynaa shantii company marka u qaybina waxaan soo bixisa 22.1 milyan in average-ka lacagaha ay bixiyaan ama se celceliska lacagaha ay bixiyaan ay shirkad kasta bixiso ama se shirkadaha dhan marka la isku soo daro celceliska shirkadaha dhan ay bixiyaan ay tahay 22.1 milyan inay tahay aan ogaanaynaa 22.1 milyan waxay ku imaaday markii aan shanta company bis miinkooda aan xisaabnay oo aan ka reebnay companyga Walmart oo ahaa sadaqada u dhiibay ay ahayd waxa loo yaqaano tiradiisa ay ahayd outlier okay no hadda marka to see the impact of outlier on the value of the mean hadda marka si aan u aragno saameynta oo outlierka ama tirada xad-dhaafka ay ku leedahay celceliska we include waxaan ku soo daraynaa the contributions ka sadaqooyinkan yani la dhiibay oo kale waxaan ku soo daraynaa the contributions of the Walmart waxaan ku soo daraynaa sadaqooyinka ay bixisay ama sadaqada ay bixisay wax loo yaqaano shirkadda Walmart and find waxaan helaynaa the mean contributions of the 6 companies waxaan helaynaa celceliska sadaqooyinka ay dhiibeen 6 shirkadood ayaan helaynaa okay this mean is marka celceliskan qaabka noqonaya marka wuxuu noqonayaa marka tirooyinkii shanta ahaa oo hore aan isku soo darnay shantii company ayaan waxaan ku daraynaa tirada ugu dambaysa oo ah 337.9 oo ay lahayd shirkadda Walmart waxaan u qaybinaynaa maadaama 6dii company ay dhameystirantay 6 company meesha 5 u qaybinaynaa marka 5 aan qaadanay hadda waxaan qaadanaynaa 6 sababtoo ah waxaan ku soo darnay companygan Walmart ku soo darnay marka waxaan u qaybinaynaa 6 haddii la isku soo daro marka tirooyinka dhan waxay noqonaysaa 448.4 milyan waxaa u qaybinaynaa 6 company waxaa noo soo bixisa 74.73 milyan ayaa noo soo bixisa marka celceliska 6 shirkadood ay dhiibeen maxay noqonaysaa marka miinkooda muxuu noqonayaa 74.73 milyan ayuu noqonayaa this haddaba including the contributions of Walmart ku soo darida sadaqada ay dhiibtay shirkadda Walmart causes waxay sababaysaa more than a 3-fold increases in the value of the mean waxay sababaysaa in ka badan 3 laab inay siyaado yani uu miinku siyaado in ka badan 3 laab inuu miinku siyaado oo haddaa xasuusatiin in ka badan weliba 3 laab sababtoo ah markaan xisaabinayna shanta company miinkooda maxaa noo soo baxay waxaa noo soo baxday I think 22.1 milyan ma ahayd intii ku qoran taaba waxay ahayd marka hore 22.1 milyan ay ahayd okay marka 22.1 milyan hadday tahay hadda tiradan markaan kusoo darnay wax loo yaqaano Walmartiga sadaqadeeda markaan kusoo darnay meeqay noqotay markaan Walmart sadaqadeeda kusoo darnay then aan xisaabinay miinka maxaa noo soo baxday waxaa noo soo baxday 74.7